gudoomiyaha xisbiga kulmiye aana mushruuca xisbigaasi muuse bixi cabdi ayaa harimo sharafeed ku maamuusay saxaafadda ka hawlgasha magaalada hargeysa waxaana kulankaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye qaar ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo afhayeenka madaxtooyada somalilan xuseen aadan cige waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye xasan siciid yuusuf responsibility-ga ama mas-uuliyadda xirfadee saaran kow waxaa waajib ah ninka saxafigii inuu marka u horeysaba si uu professionalkiisa u ilaarsado inuu yeesho aqoontii saxaafadeed ee uu lahaa inuu ku dhaqmo maxaa saxaafadda u diidantahay kaa mamnuucaya inaad barto maxaa lagu ogol yahay seebaad u gudubtaa waajibkaaga saxaafadeed seebaad war ama faallo u kala saari kartaa siyaabaad gudan kartaa inaad diyaarin karto rogram telefishin sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta madaxda warbaahinta iyo rugcadaadyada saxaafadda somalilan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaana loo baahan yahay sidii la xusayba maadaama waqti doorasho la geliyo runtii in ay saxaafaddu runtii wararka been abuurka ay kutirukuteenka runtii dhaawici kara hannaanka geedi socod ee doorashooyinka runtii inay ka foojignaadaan ba arrimood baa labada dhinacba looga baahayn siyaasiyiinteenna musharaxiinta ee saddexba iyo xisbiyada iyo dowladdaba waxaa looga baahayn wax afka ingiriiskan ku naa tolerance dulqaad baa looga baahayn saxaafaddana waxaa looga baahanya ereygaa ku qaateen saxaafadda ee macalimiintooda ku dhigaan ee a mas-uuliyad responsibility adiga mas-uuliyad baa lagaaga baahanya laakiin wuxuu baa muhiima inaynu wada galanno dhammaanteenba ama xisbiyada ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee in waddankan aynu wada leenahay loona baahan yahay inaynu wada ilaalinno wixii murkucasho ku keenaya wixii iskudiliya iska horkeen ku keenaya waa mas-uuliyadiina wada saaran in xogna inaga hela waa muhiim inaanu wax xusanaana waa muhiim cadaaladna waa inooga baahaya musabixi baa halka fadhiya oo guddoomiye xisbiga kulmiya oo ku casuumay oo raac oo u guulwadeen maaha wax shaqaynaya musabixi tartan buu ku jiraa cirana tartan buu ku jiraa faysalna tartan buu ku jiraa waxna xaq bay kugu wada leeyihiin waxna gaar bay kugu wada leeyihiin waxay xaq kugu leeyihin waxa weyaan dhex u ahaato waxay gaarka u leeyihin waxa weyaan waxay la baxaan ay slootkooga la baxaan waxay kaa iibsadaan ay ku shaqeeyaan xisbigu xaq buu leeyihin wax kaa iibsado t v-gaagu ama waa commercial ama journaalkaagu waa commercial war marka ay timaado kaambeynadu waa xilli adag national ayaa jira yaan dadka confusion la samaynin yaan la kala raacin saxaafadda maanta waxaan ku aragnaa in ereyga qabyaaladda la ydhaho laga baxo war ha kala raacina guntiya gabagabadii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan iyo kaftan isugu jirta ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ahna mashruuca xisbigaasi muuse bixi cabdi waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya saxaafadda waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel oo haddii la gudulaha dabqani oo haddii albaabka lagu xiro daaqad ka dhig anigana waxaa aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo nin kastoo muran adag raayiga aadoo deedaada dalka ku maamulaya waa inuu ku qancaa deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag ugu madax adag wayabiyo qoolkiisa lai qoolka saxaafadda deetana duulimaad baana inaad qanciyo idinka oo aan murano oo barnaamijkii aanad ku qanciyo qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadii idan kama lihi codkiina aad u socdaa nin walba oo imika iga yaabanba inaan aad baadatanayna markaa tani waa albaabad garaacid maanta mishankaan u socdaa kaan soo gaadho waa soo gaarka kale waan daydayo nin walba waxaan doonaya inaan doodo oo kaambeyn baa soo socdo rag baa sharaxane inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhaa bal hadda nin wala imtixaan iga qaado fir ma ahay bal misaad sii lahay markaa diyaar garooba hoos soo socdaay qadow intaasay ka ahayd albaabkaasaa furan cabdiqaadir maxamed oo xasan star t v hargeysa